waxaa jirta mar hadduu reerihiidii la culloobay oo ama tolkiisu ka dhashay ha noqoto ama kuwii kale markii hore soo gacan qabtay ha noqdo ama kuwii la xidhiiday ee warsangeliba laftigooda haddii eego qaar ku gacanta la gaari waayey inuu caayo xataa gabayo ku caayoy bal haye iyagana ka war marka ma itaal bay ka ahayd ma wax iska celin bay ka ahayd ma waxa weeyaan in bal iyada bal sifee ustaad naasir horta waxa weeye markaad fiiriso waxaad dhihi kartaa waxaan oran karaynaa daraawiishta waxyaabihii tiirarka ay ku taagneed suwaanta sayidka ka mid ahayd xuseen axmed abdullah xasan haddii uusan ahayn gabayaa aftahan ah uma suura gasheen inuu hogaamiyo ciidan intaa la-eg oo dee waad garan karaysaayo ciidan gaarayo 20,000 ku dhowaad 10,000 aan dhahna gaarsiiba oo aan mushaar qaadanaynin oo xaaladda ku dagaalamaya ay tahay in la dagaal geliyo qof caadi ah. Markii hore waxaan nidhi sayidku wuxuu ahaa shaqsi khayr caadi ah gabyaanimadiisa marka xaka hubkii daraawiishii ku dagaalamaysay ee ama ingiriis lagu ridayey ama ciddii markaa garab iyo gaashaan u ahaa gumaysiga lagu ridayey baaruudda dhacaysa mee baaruudda suugaaneed ba ka xoog badneyd. Marka sayidku waxaa la yidhaha soomaalida waxay tidhaahdaa waraabo daalay dirirtiisa loo tagaa. Dad badan oo soomaali ah oo u aaminsanaa kow inay muslimnimo ku garab istaagaan, laba inay soomaalinimo ku garab istaagaan, saddex inay wadaniyad ku garab istaagaan ayaa saddexdiiba ka baxay. Marka haddii ninkii walaalka uu yahay soomaali yahay oo aad la dagaalamayso muxuu ahaa nin cadow aho kusoo duulay dalka oo uu ku garab banneeyo uu la soo safto iyo haddii uu diintii aad isla sheeganayseen ninka aad isku haysaan ingiriiska ama gumaysiga kale ah uu kugula ku garab kugu siin waayey iyadana waxay noqotay xaalad jirta. Marka sayidku af iyo adinba uu ku dagaalamay marka xataa waxaad garan karaysaa waxyaabaha xeerdhaafka ee sayidku uu sameeyey aan anigu suwaantiisa ku arkay in seediga lala dagaalamo lacaay oo in sodoga lala dagaalamo oo suwaanta si toos xididka soomaalida ka xishoota. Sayid maxamed abdullah xasan suwaantiisa xididka kama xishoon si weyn buu caayay. Hadda tusaale haddaan soo qaadano waxaa jirtay gabay oo isaga leeyahay buu wuxuu ku leeyahay seedinimo hadday door ahayd dacay nijaaseeye halaysdila dagaal waxaan ahayn daawo lagu waabin. Dacayga uu sheegaya waa Faarax Maxamuud Sugulle, aniga xaaskayga awowgeed weeyaan, aniga marwada aan qabo awowgeed weeyaan. Marka Faarax Maxamuud Sugulle daraawiishtaa dishay, markii la dilayo way isku dhaceen asaga iyo daraawiish. Marka horena wuxuu ka mid ahaa tiirarkii dadkii daraawiisha sida wanaagsan usoo dhaweeyey buu ka mid ahaa. Marka deegaankiisaas wuxuu la dagaalamay Maxamuud Cali Shire oo ay isagana seedi wada ahaayeen. Cidbadda sayidka ismihiisa seegin baa loo oran karaya. Cid ay iseegeen oo kala xishoodeen asaga wuxuu yiray yani ama daraawiish ama cadowgeeda halkaasuu istaagay. Yani wuxuu sayidku qaatay go-aan ah haddiiba qofkan uu daraawiish ka hor yimaada in af iyo adinba lagula dagaalamo. waxaa jirta ingiriisku waxay yidhaahdaan character assassination, shaqsiya dil in qofka lagu sameeyo oo la cambaareeyo la caayo si foolxun loo caayo. Marka si foolxun oo aad u foolxun ayuu Sayid Maxamed Cabdullah Xasan ayuu suwaanta ugu caayay dad badan oo isqabteen, wayna qoran tahay oo lama diidi karay. Hadda dad maalin mararka qaar waxaan arkaa abuuranto xiisada marba abuurmo oo dad kale abuurmo taageerayaashii sayidka iyo kuwii kasoo horjeeday. Marka qoloba meel fog bay istaagtaa. Anigu laakiin waxaan oranayaa Sayid Maxamed Cabdullah Xasan waxyaaba badan lagu taageero wanaagsanna waa lahaa, waxyaaba badan lagu dhaleelana wuu lahaa. Oo tusaale ahaan hadda waxyaabaha aniga aan isleeyahay yani soomaalida in xididka wax laga sheego dhaqanka soomaalida ma ahayn. Wuxuu kaloo sayidka yaqaanay in qabiil ahaan qofka loo karbaasho oo qabiil ahaan loo karbaasho, hataa ninka asaga qabiil ahaan markaa wax u yiraahdo inuu si qabiil ugu jawaabo isagoo dooda aragtayo. Gabyaagii la oran jiray Cali Aadan Goreyo Cali Dhuux waa ka sayidka ay isqabteen
المبتبه هاينا دنين اي سكولودنا وهاي marka hadana waxba iskula ma harino markuu asaga beel ahaan buu u weerlay sayidka loo weeraray oo markan uu leeyahay weey abtirkaagu wuxuu galay eeda reer xamar een wuxuu yiri in arxanimaan lahayn oo ina ogaadeen aabowdu un bay hayeen ki asra ee ki arsaeli buu gabay saas kale u yiri asoo abtiyadiisa ku dirayo marka reebtigii inuu ku diray doonay wuxuu waxa uu batay tolkay oo dasoo jib gabay uu dheer yahay abtiyalada iyo ku nacaa urur tiraa khair waxa ku jiray marka wax soo kala badan oo suugaantii gabay haddii iska moodahayo markay sayid si qabiil ay buu jawaabay asagana oo uu leeyahay ogaadeen hadaan ay dad oo u amar sareeya oo uu ku sheegay asagana qabiilkiisu ku difaacanay in bawri ay sheegay ah marka sayid yani wax kaga duwanaa nin wuxuu ahaa frank oo habka loola hadlo ugu jawaabay dadka oo suugaantiisa aan cidna macnaha aan kala xishoonin marka ninka hadda sida uu kuleeyahay marka ayada uu isa isku qabteen oo suugaanta inta leeg uu ku karbaashay haddana waare waa inaabtigi waa nin ay ahl yihiin wada dhasheen ay maxalli jiray daraawish wada ahaayeen ay loolan isku qabteen habku doona waa ahaado oo sayid waxa la sheegaa waxyaabaha hadda waa aniga markii hore lahaa sayid Cabdi Xasanin wuxuu ahaa dictator ah oo xukun adag wuxuu ahaa nin inuu asaga u sareeyo meel kasta jecel aan suugaantiisan ka dhex arkay oo markuu faanayay hata sida uu faanay uu leeyahay nin walbaba ha iska hadlee gabay aniga leh oo aqoon aniga leh gabi asaga sheeganay wax walba dhammu sheeganay dadkan waxay sheegaan hata cala dhux inay isku dhacaan waxyaabaha keenay waxaa ka mid ahaa inuu kaalintiisii suugaaneed cala dhux uu muujin waayay markuu daraawish ku dhex jiray marka uu arkay meeshan inuu yahay sayidka inaan wada shaqeyn karaynin marka ay saas ugu dhaceen dadka qaar baa sheego marka sayidka cala kulli xaal waxaan kusoo koobi karaynaa nin adadag oo aftahana oo doonaya marka qaarna duruufta way keeni kartaayo marka qaar waxaa la yidhaha haddaadan adkayn oo xaalada qallafsan aadan la qallafsanaanin waad jabaysaa marka waxay u baahan tahay laakiin in marka suugaanta sayidka marka dib loo akhriyo in dib loo akhriyo horta u baahan tahay in dib loo lafaguray u baahan tahay aragtiyo badan oo ku jiro in lasoo bandhigay u baahan tahay in la naqdiyana way u baahan tahay oo si dhaqan loo naqdiyo si taariikh loo naqdiyo si shaqsi loo naqdiyo oo naqdigana uu noqdo naqdi cilmi ah una noqonin midka soomaalida inta badan ay wax ku halbeegaana caadifada ah oo marka qaar maalin dhaweed ba waxaan arkayay nin baa wuxuu soo qoray suugaanyahana magaciisi ma xasuustee mar dhaxaa waxaa dhacday sayidka in suugaantiisii wax ku caayay qolay inay abaabul saasoo kale sameeyeen nima reer geesay ahaayeen oo afka waan ku ballaaray isaaqabay ahaayeen marka qolo kale u jawaabaysay qolyihii u jawaabay dhulbaanta badan baa ku jiray marka ogaadeenkii oo dee qabiilnimo ay soo hiiliyeen oo rag badan ogaadeen waxaa jiray qabiil ku yimid ayagana oo marka daraawish ba awoogood ba inuu daraawishta la dagaalamaya laga yaabob marka nin baa wuxuu yidhi aniga marka ay gaartay sayid maxamed cabdulla xasan si qabiil ee baan ula safanayaa anigu si qabiil ee baan suugaanteeda ugu difaacaya marka waxa weye sorry aleahow marka xaaladu saasay ahayd sadnaan siro kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet.